madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya maxamed cabdulahi maxamed farmaajo ayaa saakay booqasho ku tegay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada garowe booqashadan waxaa madaxweynaha dowlada soomaaliya ku wehlinayay madaxweynaha puntiland cabduli moxamed cali xildhibaano kamid a baarlamanka federaalk soomaaliya xubno katirsan xildhibaanada aqalka sare iyo wafoud kala duwan oo safarka ku wehlinaysa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya muhiimada ugu weyn ee booqashada madaxweynaha uu ku tagay xarunta cisbitalka magaalada garowe waxay ahayd mid uu ugu guurgalayay xalada cisbitalka iyo bukaanada jiifa wasiirka caafimaadka puntland cabdinaasir cismaan cuuke ayaa madaxweynaha warbixina ka siinayay sida ay tahay xalada shaqo ee cisbitalka magaalada garowe waxaana madaxweynaha uu mid mid u wareystay bukaanada jiifa cisbitalka intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyada soomaaliya waxauu hoygiisa oo ku yaala magaalada garowe uu ku booqday islan ciise islan maxamed islan muuse oo kamida isimada dhaqanka ee puntland iyadoo halkaasi uu ku sugnaa suldan saciid maxamed grace oo kamida salaadiinta dhaqanka ee buntland islan ciise islan maxamed islan muuse ayaa hoygiisa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlada soomaaliya iyadoo mudane farmaajo uu bogaadiyey booqashada uu ku tagay guriga islan ciise xubnaha maanta uu booqashada ku tagay madaxweynaha dowlada soomaaliya waxaa kamida garaad salebaan garaad maxamed garaad maxamuud oo isna kamid a garaadada dhaqanka ee gobolada sool sanaag iyo ceyn iyadoo ay isgacan qaadeen madaxweynaha soomaaliya garaadkana uu ka mahadceliyay booqashada uu farmaajo ku tagay hoyga garaadka guud ahaan marka ay soo dhammaato howlaha shaqo ee madaxweynaha dowlada soomaaliya uu ku joogo magaalada garowe ee xarunta puntland waxa uu sii aadi doonaa qaar kamida deegaanada kale ee puntland hayeeshee madaxweynaha dowlada soomaaliya ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee booqasho ceynkan oo kalaa uu ku kala bixiyo deegaano kamida puntlan wixii ka dambeeyey markii xilkaasi loo doortaya